waxaan marka hore idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaalima sharafeedkan aynu u samaynay suldaan bilarafle guuleed taariikhdiisa halkan madax badan laga sheego kaga noqon maayo, laakiin waxaan leeyahay waxaynu ugu samaynaynaa wuu inaga kasbaday. Halay wada intaas madax ka ahaan jirtay Soomaaliland oo ma reer Soomaaliland ama reer Soomaali ahaan jiray yana sidaa soo dhaweysay, laakiin waa taariikh. Anigu sabab wala saabka burcaan ugu tegeen ardaya markii dambena shaqaalaha dowladda noqdayna hay-adda wadaagaa la oran jiray baan isugu nimiyo u hogaamino ahaa. Waxay la tahay meel kastuu soo maray Soomaalida qulamu ahaa sheekadiisa iyo shacbiga deegaanadaasi way xasuustaa. Anigu beri burcaad jooga maqli jiray gaalkacyo dhisirtu beera ka beera oo khusan laga soo saaraa. Markii dambena tubuleesugala waa Afghanistan, hargeysana taariikhdiisi way ku sugan tahay weli gurigaa weyne xisbiga xam tahay iyo kala garan maayo loodhin jiray. Dowladdii baa ka shakiyday waxa jiru goosanaya Soomaaliland oo goosashada isaga bilaaban malaynaya. Waxay mashruuc intu leekaa mashruuc uu ahaa kuwa dowladdu isku caawiyaan mega projects la yiraahdo, iyo sarkaar ka mid ahaa, guriga xisbiga ka mid ahaa. Waxaa wajooyin maanta aynu marmarro waxa baneeyey bilaabmaha. Waxaa weli waaniga sii sheekeeyey in Allahu naxariista Axmed Cabdisaciid oo baarlama ku jiray oo lagala shaqeyn jiray oo xoriyo ahaa, waxaa mashaariic ay sameeyeen bile taariikhdiisiina kusoo dhaweynayna, wuxuu muntaystayna kusoo dhaweynayna, wuxuu inaga muntaystayna kusoo dhaweynayna. Waxaan rajaynayaa tusaalaha wanaagsan uu ka tegay in dee madaxda imanka xukunka haysa iyo kuwa kusoo socda ay ka tagaan haddii Alla ka dhigo, si loogu xasuusto waa laga yaaba dee soddon sano ka badan ama oo laga yaaba waqtigaa dee shaqeynayn ahayd. Waxaa laga yaabaa madaxda Soomaaliya qaar haddii uu yimaadaa waaba la shidi lahaa ama waa la dili lahaa, laakiin isaga weyne kaan aan soo wadaweyno. Madaxda xisbiga way wada joogtaa, hogaanka uu joogaa, gudiifinta joogaa, xogayaashi baa joogaa. Kelmadooda anunbaa waranaya maanta, salaali bay ahaanayaan, habay mudbaayana halkan ka hadlaan, laakiin waqtigii qoladii qayli jirtayna way dhafaysatay. Hargeysa hadda lama soo gaaro. Marka waxaan jecelahay anoo mahadnaqaya dhammaan madaxda dhaqanka, kidigood, mas-uuliyiinta iyo xisbiga heer kasta ay joogaan, iyo martida kale inagala soo qayb gashayba. Waxaan mahadnaqayaa saxaafadda, waxaan kusoo dhaweynayaa makarafoonka walaalkeen suldaan bilarafle guuleed oo annagiina kusoo dhaweynayo, waana kale kusoo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.